ayaa waan baxayaa magaalada Addis Ababa si uu kaga qayb galo shirka shir madaxeedka midowga wadamada Afrika oo halkaas ku qabsoomaya. Madaxweynaha ayaa madaxda midowga Afrika waxa uu la wadaagi doonaa in xeerarka iyo sharciyada aasaaska ah dhisnaanta midowga Afrika ay ugu horeyso ilaalinta midnimada iyo madaxbannaanida xubnaha ka ah golahan dalalka xubnaha ka ah golahan. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifka Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqi doona sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan u aqbalin xadgudub kasta oo wiiqaya qarnimadooda. Inta uu socdo shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wafuudda muhiimka ah ee ka qaybgalaya shirka, isagoo mudnaanta siinaya xoojinta xiriirka dalkeennu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliya. Wiilkaygiiyow, hee, ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Kow, bes, Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ileh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet, baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.